بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas'uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iguna magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga mahadsanidin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magacaabay muddo 54 maalmood kadib ra'iisul wasaarihiisa cusub ee Soomaaliya waxaana uu sugayaa in codka kalsoonida ku helo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si uu soo dhiso xukuumad ka kooban wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal xilka ra'iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble oo ka soo jeeda beesha Habargidir Sacad reer Hilowle waxaana ninkan oo waayihii dambe ka tirsanaa xubnaha la shaqeeya hay'adaha hoostaga qaramada midoobay warqadda magacaabista ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxaa Rooble loo rajeeyay in uu ka soo baxo howlaha horyaala oo ay ugu weyn tahay agaasinka doorashada dalka ee xalay heshiiska looga gaaray magaalada Muqdisho waxyaabaha kale madaxweynaha Soomaaliya uu rajeeyay ayaa ka mid ah in laga sugayo Rooble soo magacaabista golo wasiiro oo xilligan kala gudbi kara marxaladda siyaasadeed iyo howlaha geedi socodka dalka haddaba waa kuma ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waa injineer ku dhashay magaalo xeebeedka Hobyo gobolka Mudug dowlad goboleedka Galmudug bishii Oktoobar 1963 waana 57 sano jir waa aabba dhalay 5 caruur ah oo haatan ku nool magaalada Stockholm dalka Sweden waxbarashada asaasiga waxa uu ku soo qaatay magaalada Muqdisho waxa uu fursad u helay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed isagoo ka daraaseeyay kulliyadda injineeriyada oo uu ka qalin jebiyay 1990kii sanad ka hor burburkii dowladda kacaanka dagaaladii sokeeye markii uu dalka galay waxa uu ka mid noqday malaayiinta qofood ee ka barakacay gudaha Soomaaliya ee gaaray dalalka kala duwan ee caalamka si gaar ah qurbaha ayuu tagay waxa uu saldhigtay waddanka Sweden oo uu ka heesto dhalashada labaad Maxamed Xuseen Rooble oo haatan magacaaban ayaa hadii codka kalsoonida uu ka helo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo sabtida la horgeynayo waxa uu noqonayaa ra'iisul wasaarihii 2aad ee Soomaaliya soo maray dhanka kale waa ra'iisul wasaarihii labaad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo xileedkiisa 4 sano sanadkii 2000 ayuu jaamacad ku taala magaalada Stockholm ka qaatay shahaadada heerka labaad ee master degree isla kulliyadii uu ka baxay injineeriyada ayuu daraaseeyay wixii xilliga ka dambeeyay dalka ayuu ku soo laabtay waxa uu kula soo shaqeeyay hay'ado kala duwan oo qaramada midoobay iyo kuwa caalami ah waxaana wadamada uu ka howlgala ka mid ah Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden sida ku cad warqadda sooyaalkiisa waxa uu Maxamed Xuseen Rooble ku hadlaa 5 luqadood oo kala ah af Soomaali oo ah afka hooyo Ingiriis, Swedish, Carabi iyo Talyaani waana nin aqoon u leh xaaladda dalka oo waajoog u ahaa inkastoo uusan ahayn qof siyaasi ah Rooble waa nin aan horey loogu baran dhanka siyaasadda balse waxa uu ka agdhawaa ka shaqeynta isagoo kaashanaya way aragnimadiisa joogtada dalka iyo arrimaha horumarinta oo uu ka soo shaqeeyay isla markaana la soo shaqeeyay dowladihii ku meel gaarka ah ee dalka soo maray maxaa horyaala ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadii uu helo codka kalsoonida golaha shacabka waxa laga sugayaa in uu jiheeyo doorashada lagu heshiiyay soo dhisidda shax wasiiro ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal kala gudbi kara mowjadaha siyaasadeed ee ka horgudban Rooble waxa uu haystaa 143 maalmood oo ka dhiman muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxtooyada oo ah halka laga magacaabay waxaana ka horeeya waqtiga sharciga ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku siman dhamaadka sanadkan 2020 oo bisha December ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal u soo dhigay barihiisa xiriirka bulshada waxa uu ugu hambalyeeyay ra'iisul wasaaraha cusub ee bedelaya kana shaqeyn doona xafiiskii uu ka shaqeynayay ee ah injineer Maxamed Xuseen Rooble Kheyre ayaa u rajeeyay in xilkiisa Rooble uu u guto si wanaagsan isla markaana dalka uu gaarsiiyo meel wanaagsan haddaba xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo waayihii dambe xumaa inkastoo haatan ay isku soo dhawaanayaan haddana marka la eego waqtiga kala guurka Rooble saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa
madaxda maamul goboleedyada inta badan waa ay ku loolamaan ra-iisul wasaaraha maxaa yeelay waxay doonayaan in ay ku cadaadiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland saaxiib dhow oo dhanka siyaasadda ayay la ahaayeen Xasan Cali Kheyre. haatan xiriirka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya haddii kalsoonida uu helo waxay u badan tahay in maamulka Galmudug oo tala ahaan uu ka yimid magacaabistiisa in xiriir wanaagsan uu la wadaagi doono. sidoo kale kama marna maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle maadaama madaxda Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle xiriir wanaagsan uu ka dhaxeeyo marka la barbar dhigo Puntland iyo Jubbaland oo dhinac isku riixaya. sidoo kale waa nin galaangal ama isdhexgal siyaasadeed ku sameyn kara xubnaha madasha mucaaradka ah ee xisbiyada u badan kuwaas oo muddooyinkii dambe ku qeylinay in la magacaabo xafiiska ra-iisul wasaaraha. waxay saaxiib dhow yihiin xubno kala duwan oo xubnaha dhanka mucaaradka ah waxaana loo badinayaa in qorshaha iyo wadatashiga uu la yeelan doono dhinacyadan maadaama xubnaha iyo shakhsiyaadka xilalka ka cusub looga bartay in ay la kulmaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda isku haya inkastoo marka dambe dhinac ay u bataan. arrimaha amniga waa wax ugu weyn ee la eegayo maadaama doorasho dalka ay ka dhacayso xaalad amni ay tahay tan suurtagelin karta ama go'aamin karta in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. haddaba gunaanadkii ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ma ka gudbi doonaa caqabadahan? 1 amniga, 2 doorashada, 3 isu soo dhaweynta dowladda iyo xubnaha mucaaradka, 4 la shaqeynta madaxda maamul goboleedyada, 5 kasbashada shacabka iyo dhammaan su'aalaha kale ee ku gidaaman caqabadaha hortaagan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.